رق عدالد ويا سيدي أو شكل ياعي عارضة ورمها يدلبو علقتن يا شاي داود كسو دوادة برامج كين يسر كدبن أو كلا دي قدبات كلا سعوتان تار تيفي ليس رجب لي إتهاي ودبنكي حولات الخيغة ليس رجب لي إن هو لي هذه الشير فرص عود فاهره إن هو لي هذه الشير فرص عود فاهره أنا أما مرك له وحييك تي هذا لهانك يقل قاد كهاي فرح آدم يوسف لقول إن أنا يسجري لانشير وحيكم بنقول يا نما هاين هامد يا قشة ديرت ما تشرين سيد الله شيخه أبوان أي سهر كذا لاب سدنا فول كيس حكي يا مدر بركة وديها سيد أكرا نا إسك سهر مدوبة يا قبل يديسا قنت على ها أم وقضي يا فكيس كسر بركان هيا من تي ونورا وحتى أسك هذا فلان أمام مرجع دي هاي جوجي يكون سقال بقول فري لحدن كي دور شدي برلمان كي كدا عضي سوماليا يلا يسوق كان أي مدر لب بلاي رجع كم إذا هاي نادن عرب يفرح لانشر وكل وتي لبنان أها مدن ياشي شرحنا مقعد اللي كل ورن شري إن عمر عمي يسمعيل دعاء عربون goobtaas markii la soo huluushay bareedana dhulka la dhigay waxaa sare joogsaday Faarax Laanjeer isagoo halga automatic corona u geysay aadan Carab wuxuuna yiri ragba gabayga dhaawaca intay kala dhantaaraane oo dheeli sida aadan Carab lagu dhaliilaye ana xarafka dhuntiyo runtaan soo dhufanayaa halka dheega maade iska baxo dhaafi waa cross isla markiiba waa loo sacabtay madashuna waa guriga buu hoodle iyo baliga shaxda waxayna taas soo wadaamisay inuu aadan Carab oo laga sugaayay tixroogaal celinah ayaa ku tiraabay qolada abtiyaasha ee habar jaclo sida ceelkii caynaba inooga mahoobiyeenba way inagu soo dhiiran yihiin markala ayuu ku soo laabtay Faarax Laanjeer ilaa waa nin daantaasi wadaa wuxuuna yiri waxa la igu baaqbaaqayaa baarax nabadeede banaanaaba laga sii socdaa booqna laga guuriye maxaa biirta caynaba ka xoran badawsan awiilka markay halka hayeetinaysa ayuu aadan Carab booday oo uu ka baxay faryara bidix isagoo aan jawaab soo rogan maadaama la sheego inuu aadan Carab ka weyna Faarax Laanjeer taasoo uu malaha isiri inanka yar isuma dhigantaana ayaanu kugu gabay baran kol saddexaad ayuu Faarax Laanjeer ku soo noqday isagoo halka ka cadeeyay inuu Ismaaciil Ducaale Carboon uu ku libeysan doono in Cumar Cabine ka guuleysan doono tiyo uu ku dhaadaaday gabaygii inuu yahay in Ducaale Carboon in la nin laandheera ah inuu farale yahay inuu fariid yahay iyo waliba inuu qaadanayo xataa haduu kursiga samada yaalo wuxuuna yiri lama xiyo la jiido iyo la quri geel ma laylidee lula booci labigii jirdana loodin kari waaye xooliyo laxaadbaa wixii laalma soo rogae libin samada taalbuu fariid ladani qaataaye laandheere nuuxaa kursiga liidarku ahaaye halu goyin waraaba u libaa kuma leelyame intaas markii ay dhacday ayaa subaxdii hiirta waabari loo dareeray goobihii codbixinta ee yaaleen abxadaha iyo qarbadada codayntu iyadoo la isku qasay waxaana qolo kastaaba u soo diyaar garowday sida ay codka u dhiiban lahayd intaan harkuma macaan ayaa la ogaaday inuu codkii gacanta u galay habar jecel oo dhulbahantii taagan yahay guuldarro iyo gacmo madow allah nooga meel yeele casar liiqii baa codkii la tiriyey isaga oo boqolkiiba toddobaatan u haleelay Ismaaciil Ducaale Carboon markii la kala gudoomay ee nin waliba isku dayay inuu wixiisa la haariyo ayaa weerar bilaabay kaasoo la sheego inay soo hudiyeen oo shalul baahante iyadoo labada dhinacba halkaa khasaare ka soo gaaray haddaba Faarax Laanjeer oo ku dhashay aagga Caymeed waxaa la sheegaa inuu ahaa nin geelqaad ah sidoo kalena aad u jecel iyada oo dhiciisa iyo qaadkiisaba ay isugu mid ahayd hadduu sokeeye leeyahay iyo hadduu shisheeye dambaababa ciidankii farajiga Britain ayaa soo laba dibleeyay Faarax Laanjeer waxaana lagu taandheeyay ceelka burco iyada oo la isaga soo dhigay geelal uu soo xabaaray raggii jeebaysna ayuu ceelka ku wareystay isagoo weydiiyey war maxaa lagugu soo xiray joog baan islaan ka xaday adna digsi baan la cararay adna ribaan soo xaday subaxii ku xigtay ayaa raggii oo isku wada taxan la soo taagay geedkii garta ee burco waxaana farta taagay Faarax Laanjeer isaga oo halkaa ka mariyay tix gabay ah oo dambigiisana ku qiranayo kagana cabanayo dadkana aanay isku dabaqad ahayn ee lala soo xiray wuxuuna yiri uu reyda geel iyo dabkan aan faqaadaaye oogada sareetaan sharciga kaga imaadaaye ma ogoli inaa igu xidhaan usxabaalada
أرنت أمركي لو تجمع حاكيكي محكبة دي فرنشي وحو أمركو بيحيي إن إنك رقا لغا فرو أو آن إذا بدرهد أسوك لأ لولا نقون إساقو كو حكومي حاري قابن هديا اللي بالي إياي فارح لانشير مركي لو صور ديقاي سيدان يأيل كهر جيسا أو لغو حداي أيا لغو سيهو يحر يقول دحا وحانا أسكرتي وطيني لورنشي لي إسمطور قيل فارح لانشير باتلا سوچي ديا أي مياشا كاقا بحسادان محابيستو وحونا محابيستا كدرانتي إني موليد كنبيكا كوشا لادان قولنا أي جيل كقدوسي آن سنقدا لو مقل قيل أيا أها نين دول كمحابيس ليري أي سلد دالين او كايل هرأي إساقو أو جيل كاقبتاي قار هرأي هيغان دب وحونا هالكا أكمرشي أفرري إساقو كد من شاقي نين واليبا وحو صوما كالاي مدنهي سي مريا ديقلي باي كالفورتان أما سما دينا ما أركينا وحالي يجري وي إسماريانا ومنانو أناقنا وحي نومال دهيانا موسكي بودو ودا ما غنيين إناي كموسانا مرنا هو ملاين فارحو إناد نغا معاستان غابي جيبا محابيسة سو غاري إسلاحبين كيب يدو فارح لغا عصدينو نيكا وچواب أسياش وحو كحري فتلق وحو نجري ورچيل كهالينا جيجو أناقا أقان سانو غلاء markii la guriyo keenay ee boorantii lagu jixiyay ayuu ku tiraabay gabay yaab reebay oo ku maagayo qolyaha jeelasha oo ku sheegayo inaanay ahayn dar ifiya aakhira midna raadiyo ruux kula wuxuu sheegay inaanay dalka cadaw ka dhicin oo aanay xataa habashi jud inaga oran karin oo qaybtooda aan eel kan dhaw loo dirsan wuxuuna jiri umal waxa leh arkii rasaas lagu ugaadhay aqoon waxa leh شيخي علمي قالقو إلا واي أنفع وحاله أي روداشي يسديكتا إهمال أسلوب وحاله إنان هو يلو آد وحلو براي أرد وحاله ويلكي حبسي قالقو إلا واي أرد وحاله إيري يبالاين أو قدامرا أدياد وحاله أي جيل محبوس أرقتي قيلو وي 40 سنة هبرتن وين وبحو سارناي ألف أي كودير تهين وي كوغو أمري ساي ألفان إقراناقو هبا وانلا أكتشوغاني هدي أيام حارادو فدفع inagu iimeeyso irida ma dhaaftaan haduu olole mootuye applicationkiina dagaal looma aamine ee anfacna meesha kuma qaadataan ayatiin wacana ifka seegte aakhirana waa ololkii naareed idinkoo asaagiin ka haray ulana noo haysta allow sahalnin urugaysan baad anfacaydaane allow qadir inay waanti saba markale ayaa la jeebeyay Faarax Lanjeer oo wixii si xil kale ahaa iyo geelqaadkiisii isaga baxsaday kadib markii oday Islaan ah oo waxin biriisanaya oo daba joogo geel isu eeg ayna isku hayb ahaayeen oo bilaabay inuu dhaco habeenkii buu isaga hoyday duqii subaxiina odaygii caano uga lisay geeliisi duqiina uu iska jeebsaday Faarax Lanjeer halkaas uu ka dareesay geeli isaga oo si raaciye gabay kaga daran geeli laga qaaday isaga oo qarad socday wuxuuna yiri xiitoy ma soo hoysan karo oday xagaystaa xirsigeedu waa xoon dable oo xorodu qiiqay xaska gaadaha ugu jira iyo aar xabeebsaday xasan iyo xuseen baa oga xeer u leeyahay xulufooyinkii horeba way kala xabaareen xinkii dheha lagu gowracay baan xiisadii harayna inuu xinka duudula yahay waa xadiisiye sayidkii xadeed iyo fadhiyay xalin daraawiisha xaafidul quraan buu ahaa soo xajiyay dhowre isaga ba xaq iyo baadil wuu kala xariiqnaaye xaraan haduu yahay fardaha kuma xaraansheene xayaabada kasoofeenka iyo xuqad iyo goolka xakamaynka maantay tii iyo xaq iyo miisaanka xaraan inuu noqonayo inuu xalaaloobi xaraf loox mafuud lagu dhigiyo xaakinka wariine ifkase lama xujeen karo ninkii xiita weerare xoolaha xadiidka nafta xiiro iyo jacale hadiis la igu xiro geelu waa xubin gobaadeed ee maxay yeesh aan dhacay burcay ka xantamaayeene hadii aynu ka jalbaasino Faarax Lanjeer baa meja iyo bari ku libdhay wuxuuna arkay wiil yar oo deegaanka dhawdo geel la jooga oo malaha aabihii geela uga dhintay isagoo marba dhan jaleecay oo quri waaye geelaas quruxda eeba ku manaystay uu la bartay isna waa u dhabacday isagoo laanta ku dhuftay wuxuuna raacsiyay duudka xun ee buuraha qabno tiyo ay ka dhacday maxaadii dhiibad isagoo gabay gaaban halka ka tiriyo wuxuuna yiri dhugotaleysayo geelo waa waxaan dhuudima u tagay ninku dhididay mooyo caruur dhaxashay waa moog in la wada jiray Faarax Lanjeer iyo duq adeeruna ugu toosna ayaa la isaga carqaaday baa la yiri kadib markii uu waayay meel uu ka galo isagoo ka soo qabtay geed iyo gargalinba waana ninka dhowrka jeer
صوح ريف عرح لانشير إساق أو قبا يكو هالقاذي وحانا وجري هدا دوكي يو عانا قيل داي دوكو عان توقتو أو دالي عان شيد لهي آن ديماننين كافوفو داي استاسي دا دا إيوه اندحر كناغا وحالا شيغا وايجا يال لهو دينا يعلادي كدح بلابان تاي فارح لانشير ولالكي أو ديلي إنادركي تاسو كنتاي المركي ليسو يمي أو فارح يري أفرتن هلادو جيفي أهنا يسيا لحلن كقوبانا هانا إذن كو قاتل يدي مرا عي ورشي سوا هاي زير راقي أو وضال هايد مكتا أيا إسلسو تاكتي لأي يلا بكبوض وحاينا شيغان ننك واحد لي بانو كو برقويننا فارح وحو تاك كغا جوابي إنا ناي تاسي قبان أينا تاي قف إي حير جمين بريعنا وايو ننكي عيري سبولي إساقون مركي هرابا وحبهين أني غنو حبال لي مسين وحالا شيغان رين تالو الليو taladi gal dabar oo aha aqalkii gooda beesha reer raage waana la isku mari waayay arinta faarax uu go'aan ku gaaray inuu saamaxo ninkii walaalkii dilay oo aanu mid raacin isagoo go'sa ku qabtay ragii arintiisa gunta ka soo talay wuxuu tiriyay gabaygan oo ka dhacay mashriq iyo magrib afarta baynajo wuxuuna yiri maantaan cadaada iyo markaan cunuga haawiila cufleyda geel iyo idaa awl islo waday codkar iyo cuqaal loo dabxiyo culimo mooyaane waa awlad boog oo lafaha caabuqii galay waa cilib la'aan godob sidii ceel la dhurayaa culin dheere oday muuse waa tuu calaamadae codkuu yidhi cadceed iyo sidii cawlguloo aragye cabdi iyo calaa ii warrama caydinimadii rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacye caarada warmaha iyo dilbu culuqtan yeeshaaye cande dheregtay cashaboo rigay ciidan leedahaye abuuryeynta reerahan xigay kula carowdaaye cadowgi iyo shisheeyahana way u cabanaataaye cadda foorka maxamuud abaan haadi ku cashayne cooflayda haadaan indhaa idinka ciidayne oomaadahaan idinku cunin ceedhin laba wiige weli curadadii naambirtii cadow la taabsiine subagyadan guryaha eegan iyo caanahan qubane casarweerar iyo baydin herin ciiro galabeede cishaan lagugu soo bixin adoo cararay maantii caaraha shabeel iyo dhirwaa na lagu cawreeye anka nagu gur bahal goodiro loo imaamadaye waa taa calow geelayaga col ugu baaqdeene waa taad canjiidlaha dhacdeen ceebsaliimkaahe kol haddii calooshayda geed ciinla lagu beeray cawdhcawrtolnimo sow colaad caami kama fiicna kalamuu harine faarax laanjeer wuu sii dhex qaaday isaga oo gabayga la daba socda nimankii ay danqaabadu kala dhex martay gaar ahaana reer maxamuud faarax wuxuuna yidhi xantool yahay sokeeyi iyo tolkaad xaman taqaanaane xaddina waxaad u leediin nimaad xood ka daristeene teer iyo xagoogu iyo bankiyo xagi ma dhaaftaane xidhka muuda iyo geel war baad xaajo qaatahaye idinkoo xiniinyaha surwaal idin xajiimeeyey xarbi kuma tagtaan meel xabadi xaw ka leedahaye xuur iyo libaax uma gashaan xaw mariidalehe xafiisyada burciyo lookalkaad ka xorxorlaysaane waarwaan idinku xaydaabane hay xasaradayn markii ay halkaa ka cagataaganayso ayaa geel dabar oo ahaamadi xagga hooyo ayaa toddobadii ilmo ba'ijo oo isku baha ay isku qabsadeen caaqilnimadii tiyo uu taabka ka buuxsaday geel dabar oo looga hadhay waxaana uu faarax laanjeer halkaa ka tiriyey gabay guubaabo iyo tatirsi isugu jira oo uu ku kicinayay toddobada nin ee kale wuxuuna yidhi ma tixgeliyo geesigu fulaha tahara waaweyne timcadkii taleenaa dhurwaa taw ka soo odhane toddobaatankii ba'ijo oo taagan dhinaciisa haddii taygarkii keliya ahaa taashkii ka hor qaatay ninkii tab iyo xeel garanayow tiraha xaalayni ugu dambayntii daawada ama dhegaystay innaga oo aan ka gayoonayn sugaanta iyo gabayada faarax laanjeer oo badiyo mawjad ahaa waxaan ku soo afmeeri doonaa maruu hargeysa yimi kana soo qayb galay gaafaroos ayaa la sheegaa in faarax laanjeer uu tiriyey gabayo la yaab ahaa waxaana madasha ku sugnaa abwaanadii reer hargeysa oo aan midh ka maqnayn iyagoo isku goomaaray waxaa la sheegaa in ninka la dhaho cumar austreeliya uu gartay oo uu yidhi haddaan aqaano waa faarax laanjeer isna markaasuu bareedhay wuxuuna tiriyey gabaygan laanjeer wax la yidhiba waa liminta geeraare anna gabayga layguma legdo wow la xaasadaye lafdhannadu ma soo aaminaan laamigan mare sida liidarkii iyo waaligan liid cas leeyahay lugta faraska lama loolantiyo laandaroofahae lafdhan jananka diidaa xabsiguu liinta ku cabaaye libax lama shuqeeye sidee loo lugay caw lag malyuuna bay reerkayaga laba kun dheerayde lafaha reer isaaq baan ku ahaa laanta ugu dheere anigaan la caabayn haddaan luuru kamaandeeyo ayaa iloodin kara sow arladaa leexa qarin mayso
intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa daawada barnaamijkeenni sarka dhaban oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay abwaankii weynaa ee faarax laanjeer barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya anigoo ah maxamed aadan dirire nabadgelyo iyo nooli kulante baxay lagu guuray subax ma ka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socda haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay ka walaac curaagato lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u daqaqabin fadlan taabo xidig 353-44 xidig qadarka lacageed 4 gees sarifka lacagtaada ee kaarka ii dahab waxaa taabanaysa haddaad u baahay qabto inaad ehelkii wax u tuurto fadlan taabo xidig 1-9 xidig 9-3 eber 4-3 eber 3 xidig qadarka lacageed yaa 4 gees subiya money agasyanj subiya money agasyanj.